hanti wacan walaasan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijyadkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ama xaaro maamulka doorashada dowlad deegaanka soomaalida la wareegtay hanjabaadda soomaalida iyo dhibaatada haysata ayaan eegi doonaa saaxiibayaal maxaa ka jira in 5 milyan oo qofood oo dowlad deegaanka degan ay qaateen kaararkood bixinta saakan ay codeynayaan haddaba doorashada ayaa bilaabatay saakay oo si habsami leh ayay u socotaa laakiin soomaalidii cagajugleen iyo dhibaato ayay amaxaro kala kulmayaan warar ayaan idinkaga helnaa goobihii codka laga dhiibtay iyo dhammaan deegaanada dowlad deegaanka soomaalida ayaan eegi doonaa waraysi lala yeeshay jamaal diiriye oo kaga hadlay dagaalka ka socda jigjiga iyo xaaladda guud ee dowlad deegaanka ayaanu saaxiibyaal si gaar u eegi doonaa qodobadaasi qodobo kale sida u aragtaa doorashadan ama xaalad ay hogaaminayso ee dowlad deegaanka oo ay hal xisbi oo keliya ku tartamayaan xisbiga talada haya xisbiyadii mucaaradkan ee qaadacan sidee u aragtaa natiijadaas sidee noqon kartaa qaybta hoose ee kumantiga ayaad noogu dhiiban kartaa barnaamijkeena ayaanu gudagelaynaa inta aan aadin doorashadii wararka la xiriira aan ku bilaabo jamaal diiriye la taliyihii hore ee dhanka sharciga ee madaxweyne mustafa cagjar ayaa waraysi uu luqadda af Soomaaliga ku baxay kaga hadlaya arrimo badan oo masiiri ah wuxuuna si aan horey loo arag oo geesinimo xambaarsan uga falceliyey dhibaatooyinka soomaalida ka haysta halkaas jamaal diiriye oo ka hadlaya guushii Itoobiya ka sheegato kama halka la yidhaahdo karmadha ayaa yidhi mararka qaar waxaanu isdhahaa bog waa bogeyna soomaalida iskuma fahmin ama iskuma fahmaan ama si fiican ayaysan ugu talagalnay in aanu isfahmin soomaalida iyo waxgaradka aqoonyahanka Itoobiya kore ku wada jooga haddii ay fariimaha ay Itoobiya kor uga hadlayaan dadka soomaalida fahmi lahaayeen deegaanku nabad ma noqdeen mana la isfahmeen baga ayay soomaalidu u fahmi waayeen jamaal diiriye si hadda ayaa yidhi dhankasta marka laga eego iskuma dhowa magaca karam wala yiraahdo karamardha ayaa marka horeba lagu kala fog yahay taariikh iyo fikir laga soo minguuriyey maamuladii jiray ayay markasta feefiyaan karamardha ma aysan soo qaadin hadday ogyihiin in suldaamo oday iyo boqolaal qof ku xasuuqeen maamulkii macangaga ahaa ee xilligaas dadka reer jigjiga xabaal wadareed lagu xasuusto kuwii la xasuuqay ayay ugu dhigan tahay sidee ayay guul looga kaari waa looga arki karaa oo lagu dabaaldegi karaa karamardha ayuu yidhi mar kale waxa uu ka hadlayay xaalado duwan inkastoo soomaalida xaalkeeda uusan si gooni ah uga hadlin la taliyay hore ee dhanka iyo sharciga ee madaxweyne mustafa cagjar waxaana uu soo hadal qaaday dhowr arrimood oo ka taagan xaaladda dowlad deegaanka waayahan kasoo laabanno maanta doorasho ayaa ka bilaabatay dowlad deegaanka doorasho hal dhinac ah oo ay xisbiga BBB oo talada haya ay ku tartamayaan keliya waxaana la soo warinayaa in doorashada dowlad deegaanka soomaalida ay ku suntaraan doonto maanta maxaa yeelay waxaa la soo warinayaa in shacabka deegaanka soomaalidu ay u dareereen codbixinta doorashadii lixaad ee taariikhda deegaanka ee soo marta deegaanka hore waxaa loo soo maray 5 doorasho oo mid waliba si gaara u gashay diiwaanka taariikhda deegaanka soomaalida tani waa ay ka duwan tahay oo hal xisbi oo keliya ayaa ku tartamaya xisbiyadii mucaaradka oo dhan oo ay ku jirteen onalif oo ay qaadaceen waana ay diideen waxaana ay sheegeen in natiijo walba oo doorashada kasoo baxdo inaysan ogolaan doonin deegaanka soomaalida goobaha codbixinta qaarkood waxaa si rasmiya uga bilaabatay codbixinta doorashada musharaxiinta xisbiga keligii tartamaya ee barwaaqo ayaa ka mid ah dadka kooban ee codkooda ka dhiibanaya goobaha codbixinta doorashada kuwaas oo wax micna lahayn warbaahinta s r t v ayaa waxay soo qortay ama ay sheegtay in doorashadu ay bilaabatay bulshada magaalada dhagaxbuur ayaa go'aansanaya xildhibaanada mateli doono 5 sano ee soo socota waxaa saake arohoraba soo baxay qeybaha kala duwan ee shacabka oo safaf dhaadheer ugu toban goobaha codbixinta si waa shaqo walba ama shaqsi walba u doorto musharaxa ku habboon matalaada bulshada ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqa doorashada ayaa ah mid nabdoon oo haba yaraatee aanu jirin wax cabsi ah shacabka ayaana sugaya xilligii codbixinta in ka badan 4,000 oo koobood oo goob doorasho ayay ka codeyn doonaan dad ka badan 5 milyan oo qaata kaararka codbixinta 12 saacadood ayay codbixintu socon doontaa waxaana albaabka loo laabi doonaa 6 maqribnimo ee maanta ayaa lagu yiri warbaahinta s r t v war ka soo baxay waxaa sidoo kale doorashada aada looga hadalhayaa deegaanada soomaalida doorasho hal dhinaca sida ay ku dhammaan doonto iyo waxa ka dhalan doono ee xaalka sida uu noqon doono taas oo aan ilaa iminka la qiyaasi karin sida ay wax isku bedeli karaan maadaama culeysyo badan ay jiraan oo ay dhibaato ka imaan karto codbixinta aada ayaa loo sheegayaa in maanta ay tahay maalin weyn oo taariikhi ah mustafa cagjar xubnihiisa ayaana codeynaya oo codka loo codeynaya codadka iyaga ayaa qaadanaya iyadoo soomaalidu
ay hadda jigjigo iyo codbixinta aad ay ugu qaybsan yihiin oo ay marba dhinac u dhacayaan. Waxaan la soo wareynayaa in daqiiqado kadib laga yaabo in dhibaato ay dhacdo marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada ee codbixinta. Magaalada jigjiga iyo codbixinta doorashada oo sabab dhaadheer loogu jiro ayay sawirro ka soo muujiyeen. Waxaa sidoo kale aad loo hadlayaa doorashada siday noqon doonto. Sidoo kale dhagaxbuur ayaa sabab dhaadheer loogu jiro codbixinta. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed ayaa juhdi fara badan geliyay, waxaana saaka waa berigii sabab dhaadheer u galeen sidii codkooda u siin lahaayeen ciddii matali lahayd 5 sano ee soo socota, iyada oo dowladda deegaanka Soomaalida carqalada ka jirto ay eedeen la kulmayaan. Magaalada Qabri Bayax oo sabab dhaadheer loogu jiro waa dhibashada codka, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lixda saaka subaxnimo bilaabay inay codkooda ka dhiibtaan goobaha doorashooyinka kala duwan, iyada oo dadka qaarkii ay iyo habeennimadii yimaadeen goobaha codbixinta si ay u helaan codka ugu horreeyo. Sidoo kale degmada Beer Caano ee gobolka Shabeelle, bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku dhaqan degmadan ayaa safar dheer ugu jira sidii codkooda ay u siin lahaayeen ciddii 5 sano soo aadan matali lahayd, inkastoo hal xisbi oo keliya uu ka baratimayo. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Harta Sheekha ayaa codkooda dhiibanaya dhankooda, iyagoo xilli hore saakay safo soo galay in ay codkooda dhiibtaan. Sidoo kale magaalada Awaare ayaa codeynaysa musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ugu tartamaysa degmada Awaare ee gobolada Jarareed ama gobolka Jarareed ayaa saf kala galay bulshada si codkooda ay u dhiibtaan oo ay u noqdaan xildhibaan matala iyaga shacabka ah. Shaale ayaa qeyb ka ah oo waa wax codka dhiibtay oo dowlad deegaanka ka tirsan. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale ayaa ka codeeyay degmada Daalo Aado ee gobolka Liibaan, halkaas oo uu xildhibaanka isagu rabo codka uu siiyey. Waxaana la soo wareynayaa in xaalado kala duwan ay ka taagan tahay. Dhagaxbuur ayaa sidoo kale laga soo wareynayaa in aad loogu codeynayo oo codadka laga dhiibanayo. Qeybaha kala duwan ee shacabka Hargeyle ee gobolka Afdheer ee codkoodu ayay dhiibanayaan iyaga oo sabab dhaadheer ugu jira gudashada waajibkooda dastuuriga ah. Sidoo kale dad badan ayaa dhaliilaya. Waxaa qeyb ka ah goobaha laga codeeyay Guura Dhaamoole, waxaana codka dhiibanaya shacabka. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guura Dhaamoole ayaa isugu soo baxay si ay codkooda u dhiibtaan. Wasiirka xafiiska adeega shacabka ee horumarinta cududa shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa isna codkiisa ka dhiibtay, halkaas oo uu ku sugnaa waa magaaladaasi. Musharaxii xildhibaan ahna wasiirka xafiiska adeega shacabka ee horumarinta cududa shaqaalaha deegaanka ee Cabdiqaadir Rashiid ayaa sidoo kale la sheegay in codka markuu dhiibtay uu halkaasi dib isaga laabtay, isaga oo si gaar ah codkiisa u siinayo xildhibaano ay wataan maamulka Mustafa Cagdar iyo xisbiga Barwaaqo oo taageero gooniya isku muujinaya. Waxaa aad loo hadalhayaa waxa ka dhalan kara iyo caqabada ka imaan karta doorashadan, maadaama hadalheynta ugu badan ay tahay in doorashada aysan ilaa iminka dhinacyadu isku waafaqin oo aysan isku raacsanayn. Haddii dhinacyadu ay isku waafaqaan, doorashadu waxay noqon doontaa mid lagu wada qanacsan yahay, laakiin dhibaato badan ayaa qayb ka noqonaya, isla markaana waxa ay dhibaato iyo saameyn ku yeelan kartaa nolosha kumanaan qof oo Soomaaliyeed. Haddaba saameynta ugu badan ee laga baqan qabo inay yeelato waa markii doorashadu ay dhammaato in isku dhacyo ay dhacaan oo xisbiyadu ay abaabulaan dagaalo ka dhana maamulka Mustafa Cagdar, laakiin looma aaba yeelin oo waxay sheegeen in doorashadu ay ka taraasuleen. Iyaga oo doorashadii u diyaarsan ayaana waa laga leexday oo looma dhuutin doorashada ayaan hore loo galay. Dhammaan xisbiyadii mucaaradka waa ay ka tanaasuleen doorashada, waana ay gacanta ayana kala baxeen, waxaana ay sheegeen in aysan aamini doonin oo aysan yeeli doonin natiijo walba oo doorashada kasoo baxda. Wayahay gudaan saxaabay halka ayaan kusoo gabageynaya barnaamijkeena Lagsar oo shirgalay waxaa aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo qaybtiisa kale nabadgelyo.